مرودي هوري مدحويني هوري سومالي لان محمد حاجي إبراهيم عقال مروى كالتون حاجي الداهير ومقالة هرقيسة كل هل ديسي تلفيشن كيستار اياب باق نبددو درتاي لابدا بيلو ادريرتو كرده مرتاي ديقمد عالفين اقوبال كاسي سنق ايادو تلمامتين درير تاسي سيدك دقلو چوچيو وحان اسيدو كلا باقو درتاي سلا دين تا يدو عرماني كهل ديسان وحاي تري يتعسي ادرو dadkii ehelada ahaa walaalaha ahaa wax walba isu ahaa ay isku dilay darar weyne gobolka Sanaag aan asimada rufdination aniga ku hadlay magaca hooyada Somaliland iyo magaca hooyinka Somaliland ba wayna damaqday arrinkaasi hadaan u markiinahay aad weyn oo damaqday waxaan halkan ka diriyay tacsi farabadan intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto raxmiyo roodo geeyo waxaan u duceynayaa intii ku dhaawacantay aan inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo aan yada dadkaasi yihiin dad walaalaha oo wada dhashay oo wax laali wax ku kala maqan maanta aynaan garanayn nafaha baxay Ilaahay qaadanayo ma ahaane wax kale kala hayaan aynaan garanayn ayaa waxaan leenahay dad walaalaha baa tihiin dad wada dhashay baa tihiin afti iyo aabo inaafti inaadeer iyo seedi habaryar edo wax walba way isu tihiin waxaan leenahay ilaahay u noqdo ilaahay ilaahay u noqdo ilaahay baa weyn ilaahay u noqdo shaydaanka iska naara nafaha dambe baxay intii ilaahay qaatay uu qaatay nafaha dambe baxay joojiya waxaan leenahay ilaahay bogiina burcad hayso mariyo ilaahay qulubtiina ka saaro xumaanta ilaahay argoosiga ku socotaan argoosigu waa cadaab waxa weeyaan waa helnaar ninka argoosiga ku kaca xamse markii la dilay nabiga adeerkii ayuu nabigu aad iyo aad u xanaaqay wuxuu boqol haddii aanu dilin boqol calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa usoo waxyooday wuxuu yihi astaqfirulla dheh nin unbaa dilay buu hal nin unbaa dilay xamse ninkaasi waa inuu dishaa waxaan aarka iska daaya aarku waa cadaabanaar ninkaa dhintay ilaahay waa qaatay ilaahay lahaaba qaatay kan dambe jooga sidii u badbaadin lahaydeen taladeeda iyo tamarteeda la yimaada arin wiigan oo dhan inuu meesheeyey oo warbaahinta iyo umada muran badan ku keenay oo ka soo baxay afka suldaan suldaan xasan suldaan cabdillaahi suldaan cabdiraxmaan horta ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaakum qabaa'ilan shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ayaan idinka dhigay buu ilaahay shucuub iyo qabaa'il wax kaloo laynaga dhigay ma jirto xulafaysigiiyo waxaan kale inagu garanayno waa wax dee ka siyaasad iyo wax iminka lagu salaynayo madax dhaqameedka waxaa loo sameeyey oo beelfu u samaysteen waa samatalis inay noqdaan waa samatalis inay noqdaan waa wixii kharimo inay hagaajiyaan waxa weyaan dhaqan ahaan inay ku galaan arrin kasta oo xumaada inay wanaajiyaan hadalka xun ee aan meesha laga firiyo daalqaafka qofka shaydaanba ka keena shaydaanka waa la iska naaraa waxaan xaal ka bixinayaa golo jooga hadalkaa ka yimi uu shaydaanku ka keenay garan waayo anigu iyo suldaan xasan afxumada kunoon ogeyn kuna aanaan ogeyn hadalkaa shaydaanku ka keenay suldaan xasan ayaan ka bixinayaa xaal golo jooga isagoo ah suldaankayga guud ama suldaan guud oo ka mid ah beelaha Somalilan waxaa kaloo shaydaankii ka faa'iidaystay intii kale madax dhaqameedka ahayd iyaguna hadalkaa wadwaday waxaan lay ummaddu ma idinkama geydo ummaddu ummad baa u talisaan ummad baa magaceeda sidateen markuu nin khaldamo waa in la saxaa ka kalena inuu khalad kale sii galo maaha ninka khaldamo waa la saxayaa Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.